maamulka magaalada muqdisho ee uu galwadeenka ka yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inay xiri doonaan safaaradda ethiopia ay ku leedahay magaalada hargeysa iyaga oo qaaday maanta tallaabo kama dambaysa taasi oo ay ku doonayaan inay isku hortaagaan heshiiska madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed haddaba maxaa keenay inay soomaaliya xidhiidhka u jarto waddanka ethiopia iyadoo ay ciidamadii ugu badnaa oo ethiopiani ka howlgalaan gobollada dhexe maxayse tallaabooyinkani saamayn ku yeelan karaan xidhiidhka addis ababa iyo hargeysa u dhexeeya warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi golaha wasiirada ee waddanka soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegeen inay xidhiidhka u jareen waddanka ethiopia sida oo kalena caydhiyeen safiirkii halkaasi u joogay addis ababa tan iyo bishii koowaad kowdeedii oo ay abiy axmed cali iyo madaxweyne biixi wada galeen heshiis taariikhiya oo is-afgarad ayaa dowladaha soomaaliya iyo jabuuti waxa ay ku dadaalayeen sidii ay heshiiskaasi isu hortaagi lahaayeen waxaana guuldaraystay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah kuwaasi oo ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay beesha caalamka iyo waddamada geeska afrika uga dhaadhicin lahaayeen heshiiskaasi inuu keeni karo xiisad siyaasadeed oo geeska ka qaraxda iyo colaado horle oo ay dowladaha ethiopia iyo soomaaliya fooda isku daraan hase yeeshee adduunka ayaa dhawaaqyadaasi dheg jale qusin waayay iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuwaasi oo ahaa isdaba joog tanina waxa ay tustay awooddooda rasmiga ah siyaasiyiinta magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya waxaana u caddaatay inaanay heshiiska ethiopia iyo somalilan wax saamayna ku yeelan karin amase waxba ka bedeli karin oo heshiiskaasi is-hortaagistiisu ay tahay mid adag waqtigan xaadirka somalilanna ay helayso 23 aqoonsi caalamiya oo ay 30 sannadood in ka badan usoo samraysay iyada oo wadahadallo isdaba joog ahaa oo 2012 socday ay guuldaraysteen oo u dhexeeyay soomaaliya iyo somalilan go'aamada maanta ka soo baxay dowladda soomaaliya ee xarunteedu ay tahay magaalada muqdisho ayaa u muuqda kuwa riya maalmeed ah oo aan wax saamayna ku yeelan doonin xidhiirhka hargeysa iyo addis ababa iyo heshiiska madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed safaaradda ethiopia ay ku leedahay magaalada hargeysa oo dhowaan la dallacsiiyey sida oo kalena laga dhigay safaarad buuxda iyadoo loo soo magacaabay safiir ayaa waxa waraaqaha ka guddoomay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi waxaana caydhin kara amase xili kara isla madaxweynaha somalilan ee ka guddoomay waraaqihii aqoonsiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda rooda jaama cilmi ayaa sheegtay sidaasi waxaana ay ku dartay intaasi safaaradda ay somalilan ku leedahay ethiopia markii la sameynayay in aan lagala tashan siyaasiyiinta magaalada muqdisho maantana aanay wax saamayna ku yeelan doonin awood ay ku xidhaanna aanay lahayn dhinaca kalena ciidamada waddanka ethiopia ayaa waxa ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah waddanka soomaaliya kuwaasi oo ku jira ciidamada xasilinta iyo nabad ilaalinta u jooga waddanka soomaaliya ee ilaaliya madaxweynaha iyo sida oo kale siyaasiyiinta maanta go'aankan gaadhay ammaankooda mana laha waqtigan xaadirka soomaaliya awood iyo isku filnaansho ay kaga maaranto ciidamada ethiopia iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga go'aankan ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda geeska falaqaya waxa ay ku micnaynayaan mid laab la kacay oo lagu kuma taagnaa hase yeeshee ficilada ay ku kaceen siyaasiyiinta magaalada muqdisho ayaa waxa ay muujinayaan inay ku guuldaraysteen dhammaanba diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda sida oo kale dowladda ethiopia ayaa la filayaa inay qaadayso tallaabooyin lama filaan ah oo ay ku ilaashanayso danaheeda siyaasadeed ee ay ka leedahay somalilan iyo meelaha kale ee ay soomaaliya ku muransan tahay tallaabooyinka guuldaradooda hordhaca ahi muuqato ee uu qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa ay sababayaan niyadjab xooggan oo soo wajahaa diblomaasiyiinta waddanka soomaaliya ee dhinaca arrimaha dibadda maadaama oo go'aamada ay maanta qaateen ay ku jireen qodobo aanay awoodin oo ay ka mid tahay in la xidho safaaradda ay hargeysa ku leedahay dowladda ethiopia iyo sidoo kale in la joojiyo diyaaradda ethiopian airways oo si maalinle ah u timaada magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad mandeeq super stel ayaa kuu keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran kuu samaysay munaasibadda ciidda ee food aynagu soo haysa awgeed waxayna ku taallaa magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan agagaarka basaska cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka togwajaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.